dagaalkii cagaarweyne dadka qaarkoodna u yaqaanaan deegaanka gumburaha. cagaarweyne waxa ay ahayd goobtii afraad ee goobaha waaweyn ee daraawiishii ciidanka ingiriiska kaga guuleysatay, hub badanna kaga furatay. haddii dhinac kale laga eegana, waxay ahayd goobta ingiriis ku jabay, culkiisuna ku riiqday, ciidamadii cadowguna garabka ku dhigeen. daraawiishi way ka warqabtay, waana la socotay ololkaas saddexda jiho kaga soo foolka lahaa. intii itaalkoodu ahaana waa ay u tabaabushaysteen ingiriiskuse taa kama warqabin oo wuxuu rabay in uu kadis ku weeraro iyagoo xugmoog ah. maalintii bisha abril ay ahayd 14-kii sanadkii 1903 ayaa galabnimadii colka hobyo ka soo degay ceelkii Galaadi ay soo gaadheen oo ay yimaadeen. halkaana waxay ku qabteen nin hargaanti darwiish ah oo awrdhaana wata. haddii la waraystay wuxuu yidhi, anigu daraawiish kama warqabo. dabadeedna waa ay xidheen, hase yeeshee habeenkii ayuu ka fakaday. inkastoo ilaaladu colkaas dul joogtay, haddana ninkii dhaanka watay daraawiish war cad buu u geeyey tiradooda, hubkooda, haasaawahooda iyo wixii ay ku faalloonayeen oo dhan ayuu farta ka saaray. 15-kii Abriil ayaa colkii tegay gumburaha cagaarweyne, wuxuuna ka samaystay xero weyn oo uu ku gabado. darwiishka la yidhaahdo Cismaan Boos, oo ah nin deegaan ahaan kasoo jeeda qabaailka dhulbahante kana sii ah Caligeri, ayaa ilaaladii ugu dambeeyey oo habeenka ka hoyday. habeenkaa daraawiishi waxay ahayd heegan, waxayna ku guddoonsadeen waagu markuu dhag yidhaahdo in cadowga jihaad lagu kiciyo. colkoodiina waxay ka dhigeen laba meelood oo ay u kala qaybiyeen laba qaybood: qayb saacadaha hore dagaalanta iyo qayb saacadaha dambe dagaalka dardargelisa. Douglas Jardine oo colka Ingiriiska ka waramay waxa uu yidhi, xerada waxaa joogay rag laga keenay dalal badan oo Ingiriisku u taliyo: dalka Ingiriiska, Koonfur Afrika, Hindiya, Kenya, Webiga Niilka, Afrikada Dhexe, Holland, Sikh oo ah dad Hindiya, Suudaan iyo dad kale. raggaas dalalkoodii sanooyin waagaas kadib horukac iyo nabadgelyay ku heleen xukuumadda Ingiriiska hoosteeda, haatana waxay ku wada jireen xilligan aan isaga oo kale soo marin oo ay taageerayaan dowladda Ingiriiska, waxayna la dagaalamayaan cadow ku meeraya dhulka ka bilowda Raskirdeville ilaa dhulbaraha iyo badda ilaa Xabasha, iyadoo aan marnaba la ogeyn dhul laga qabsado ama duunyo kale oo ay haystaan. in aan ka ahayn waxay markii laga dhaco markiiba si sahal ah beddelkeeda u heli karaan. hadalkii oo kooban wax la hubo oo lagu duulaa ma jiraan. intaan ka ahayn nin burcad ah oo isagu markuu libinta haysto xeelad oo dhan yaqaan, markay arrintu ku xumaatana si sahlan uga fakan kara ama u carara. intaas ayuu yidhi ninkii Ingiriis ama uu qoray, ninkii caanka ahaa Douglas Jardine. aynu haddaba qisada ku sii soconnay ah, waxa la og yahay in daraawiishii fursado badan haysteen, kuna dagaalami jireen, fardahana ay aqoon badan u lahaayeen nooc walba oo fardaha ka mid ah, iyaga oo kala yaqaanay faras waliba waqtiga ugu fiican yahay inuu dagaalamo ama uu adkaysiga u leeyahay. sidaas daraaddeed ayay ku tashadeen in nooca xamarka loo yaqaano uu gelinkoora dagaalka galo, maxaa yeelay qorraxda uma adkaysan karo faraska xamarka ahi. faraska kale ee noociisi yahay baroorka la yidhaahdo, gelinka dambe waa in uu galabay dhahdeen dagaalka, maxaa yeelay jaadkaasi waxa uu adkaysan karaa qorraxda iyo wax walba. ma aha in ay farduhu goobta ku jiraan oo keli ah, balse waxa la ogaaday in fardaha daraawiishi ay xataa qaadayeen ciidanka dhaawacan oo ay gurayeen. 16-kii bishii Abriil sanadkii 1903 aroornimadii ayay daraawiishtu ciidankii iska soo dul fadhiisatay. kolku waagu dilaacay ayay salaada tukadeen, kadibna 4 geesood ayay kaga dhufteen ciidankii Ingiriiska ee goobtaas fadhiyey. muddo yar kadib daraawiishtii rasaastii waa ay joojisay, oo nin walba inta uu bunduqiisii ama qurigiisii garabka gashaday ayuu ablaydiisii la soo baxay. waa mididii yarayd ee uu gacanta ku haystay oo iyadoo xabaddii sida roobka u dhacayso cadowgii la dhexgalay gacantana laysula tegay. abaaraha saacaddu markii ay ahayd 11-kii subaxnimo ayaa ciidankii koowaad ee daraawiishtu dagaalka ciidankoodii labaad u banneeyey, kaasina isagoo carcartiisa qaba ayuu si habsami ah u dagaal galay. daraawiishtu ciidankeedii hore ee soo baxay wax badqaba kama aanay iman marka la eego ciidanka cadowga, ciidankii dambana wax nool kama ay iman. daraawiish badan oo dagaalkaas ka qayb gashay waxay i wariyeen in Ingiriisku ciidankiisii silsilad bir ah lugaha kaga xidhay oo labo isugu xidhay si aanay u baqan ama u cararin. taasina daraawiish wax weyn bay u tartay, waxayna awood u siisay in ay labo u gowracaan oo ruuxna aanu goobtaas ka fakan.
هسي يشي هذا الكادر ويش كليا مويانا اتكال اووريسا ما عرق ايودي ديوان اروريها تاريخ ذن الله او نحريسي او جامع عمر عيسى اباراها كودي الدهور نمو مركي ايا حيد ايا وحدك دقاق اما وحر الساس دين عكست اللقواي والا اسكو الدالي والا اسكو ما باي محاس سببي قعن ايو دقال كتغي دراويش ايقو قبايو ايو قلوين ديغ شئه كمان صونيا ايا يهبكي رساستي مدا فيعدي الجيدي ايا وحي مال احا ايا قال كوتي ايا ارسدين او ايا قرتين وحا لوريي ان عيدان كي انجريسك ايا دقالك قلي وحو دا قوب تاس كان نبد قلي اعني كبدنين لح اسكري او كريا مركا لغا ريابو حوغا مامولك او قيب سنا سيدا دخاتيرتي ايا ساد هاياياشي او ايا قميل دنبد قناء سيدا سوحا قري HF بروفزوي بيترسبي وحا نجري سيفي عن مركي او دقالمين ايا عيدا مدي انجريسك لغا اتكاذي يدو اي اوغو عنايد رساستي او كدماتي وحكفة كذي كوبي أفرتنين أو كليا أو عيدن كي كورنيل كوبي كسو بيري كواسو لحنين معها ينتي كلي أي داوة أهايين خسارة يوغ وحاو أها سيديت سيركال أو إنجريس أه يلا ببقل أونين إنكا بادن أو كردين تي قوبتا وأسكرتي إنجريسكا لسعوتي هذا الكاس ميدو دو إستغونا وحالة غوري إن أو قري داقلاس جاردين أو كسو قاتي بوغي سعانك أه إد ماد مولا أوف سوماليلان وحانو يري سيدان كل هوري اونري سراكيشي انجريسكا اهيد اوردن والهي بلونكت اي اوليفير كسكو وحا كلولا ديلي دمي ستيوارت ارغيو اي هايلاندريس موريس ايست كين كابتن ماكينون اي ريجمنت بيتنانت اي قيمر تيروكوب كي خسارها اها اينا سوغاري وحا كميد اها سغال سركال او انجريس اه اي بقول اي تدب اي سيديتن اسكري او نلغد ديلي اي سغال اي اللباتن داوعة goobtaas lixnin oo kaliya oo aan la dhaawicin ayaa nooga fakaday laakiin goobtaas ku sheedii anaga lahayn meedkii goobtaas tuulnaa wuxuu marka aha geesinimadii ay muujiyeen ragasi sida runta ah wuxuu wadaadkii dhaqso u ogaaday in aanay guusha daraawishtu gumburaha ka heshay ahayn mid sida u sii weyn maxay yeelay ciidankayagi yara oo ay dhowr goor ka badnaayeen dhaawac weyn oo aan hadda ka hor ku dhicin bay daraawish ku dhigeen intaan la baabiin goor sidoo kale Sir Geoffrey Archer oo isaguna dagaalkaasi agaar weyn ama gumburaha ka hadlay waxa uu yiri ugu dambeyntii ciidanka Ingiriiska waa la xasuuqay sagaal askari oo saraakiil ah iyo 178 saraakiil xigeen ayaa dhigti dhiga loo daray waxa ka samata baxay oo kali ah 6 askari oo aan dhaawacnayn ahna kuwii laga keenay Yazo Nesland sheekadaas naxdinta leh waxa dhameynteed lagu ogaaday maxkamadii xaqiiqda raadinta ee goobtaas kadib galaadi laga dhisay arintii ka dhacday gubura waxay ahayd masiibo dhab ah waxay ku hari doontaa xusuusta aan guin ee taariikhdayda maxkamadii xaqiiqda raadinta inkastoo muraadkooda weyni uu ahaa aad hub furatiin haddana daraawishtu waxay gacanta ku dhigtay wax alla wixii gaalku watay hadii aynu intaas kaga gudubno qoraalkaasi uu sameeyay Sir Geoffrey ciidankii Ingiriiska wax nabad qab ah oo aan la dhaawicin waxa goobtii ka baxay lixnin oo kaliya daraawishtuna goobtaas lib iyo guulbay kala laabteen ingiriisna jab iyo calool xumo weyn iyo baroor buu kala laabtay dagaalkii cagaar weyne sidii aan u soo sheegnay waxa si weyn ugu guuleystay daraawish waxana ku riiqday ciidamadii ingiriiska iyo kuwii uu soo urursaday goobtaas waxa ingiriis u noqotay cashar aad u qadhaad oo aan weligii marnaba hore u filaynin si hawl yarna u hilmaami karin daraawishna baal dheer oo lib iyo geeraar leh way ku gashatay taariikhda gabayo badan iyo sheekooyin kala duwan ayaa goobta laga mariyay gidigoodna waxay muujinayaan guushii ay daraawishii halkaas kala laabtay maalintaasii